xog xasaasi ayaan kula wadaagayaa laba bil ka bacdi madaxweyne xasan sheekh maxamuud maxaa u qabsoomay dagaalka lagula jiro khawaariijta al-shabaab maanta oo kale shanta bishii siddeedaad laba bilood ayaa u buuxsantay xasan sheekh maxamuud guulo waaweyn miyo gaaray wasiir ayaa xogtaani bannaanka keenay in dagaalada lagula jiro al-shabaab ay fashil tahay isla markaasina magaalada caasimadda dhuusamareeb iska daa ina meelo badan la xureeyee difaaci lagu adkeeyey isla markaasina uu madaxweynaha fashil dhex fadhiyo dowladda federaalk soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda khawaarijta al-shabaab kaas oo horey uu iclaamiyey madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kadib dub-u doorashadiisii mey ee sanadkii lasoo dhaafayaua madaxweynaha ayaa hadda muddo laba bil ahay ku sugan furinta hore ee dagaalka gaar ahaan caasimadda galmudug ee magaalada dhuusamareeb isla markaasina ummadda soomaaliyeed ay ka war sugayaan in gebi ahaanba labadaasi maamul laga ciribtiro ururka khawaariijta al-shabaab hase ahaatee malaayiin doolar oo halkaasi ku baxday uhubadan maanta maxa u qabsoomay xasan sheekh maxamuud هذا محال نتيجة أو لقى جاري الدجال كقوارج تعال الشباب لبا بالكذب وزير كي هري أملي قد دولة جوليات كجلمدوك عثمان عيسى النور تاردولات أو رئيس جارا سيوري محمد علي أو كسر كان مجال هذا جرعل أيها كهدلي أريمة كؤادن جلوف كدجال كأوم مدحوينها دوس إسلام مركزين أي جيران حق تفاه كجدل جن أو فشلنا يا تلاب كستو master taar dhuleed ayaa shaaca ka qaaday in laba bilood kadib aan natiijo weyn laga gaarin dagaalka al-shabaab isaga oo sababta ku sheegay in weli dhufays looga jiro aagga magaalada dhuusamareeb taasna ay muujinayso in aan horay loosii dhaqaaqin oo ay tahay fashil madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa weli jeclaysan sida ay wax u socdaan hase ahaatee weli dhuusamareeb ayuu ku adkaysanayaa inuu sii joogo asiga oosan ka cirib tirin labadaasi maamul in uusan ku laabanaynin caasimadda muqdisho سفر كما ده حوينها وحا ده كرنا ايو يري وزيركا ما قوليسان سبب جير او جيد قوش ايه قول دره ده وحا انكو قيمينينا دقال الشباب حقيق جوغا مانتا انيقا وحا انسلايا هاي سفر كما او قيمت شانتي بشي سيدادات لابا كوني سدحي لباتنكا مانتا ماشي او جوغا ما احن ماشي او ربي مدحوين حسن شيخ محمود ايو سير راعي مستر تار دولت waxaa kale uu ku daray madaxweynaha oo dhuusamareeb joogo in maanta uu dhufays ka qodan yahay oo difaac loogu jiro dhuusamareeb ma ahan dagaalkii shabaabka ayuu yidhi cismaan taar dhuleed oo hadalkiisa sii wata ayaa sababta ku sheegay in dagaalka ay fashilinayaan kooxo ka hoos shaqeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidauu hadalkau dhigay sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga gaabiyey abaabulka ciidamada iyo shacabka ka qayb qaadanaya dagaalka haataana lagula jiro khawaariijta argagixisada al-shabaab isku xirhnaan la'aan ayaa jirto tiimka dagaalka ugu wakiilka ah ayaa dagaalka sidii la rabay ugu jirin haddii ay tahay abaabulka ciidanka iyo haddii ay tahay abaabulka bulshada waxaa jira daldaloolo waaweyn ayuu mar kale sii raaciyey wasiirkii horee amniga galmudug hadalkaani ayaa ku soo aadaya iyadaoo haatan howlgallada xooggoodu ay ka socdaan galmudug iyo hir shabeelle isla markaasina dhul ballaaran lagu xirheeyey khawaariijta al-shabaab walow magaalooyinka qaar ay dib ugu soo baxeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya kadib xasuuqyo waaweyn oo ka dhacay deegaano ka tirsan galmudug siyaasiyiin badan ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud kula teliyey inuu dib ugu soo laabto magaalada muqdisho isla markaasina uu dhex fadhiisto wasaaradda gaashaandhigga halkaasi uu ka maamulo laakiin madaxweynaha tafaha ayaa looga dheggan yahay lama oga inay tahay dhanka nabudsigidda iyo dhanka wasaaradda gaashaandhigga siyaasiyiin badan ayaa qaba ragga oo u wakiishay dagaalka khawaariijta al-shabaab in ay asaga ku xumaynayaan isla markaasina ay fashilinayaan ciidamada qaar ayaa meelo la dejiyaa shabaab ayaa u yimaada dukum daakum ayay ka dhigaan hubkii ayay ka qaataan si kastaba ha ahaatee ragga qaar oo u wakiisha dagaalka madaxweynaha niyadda ayay ka jibiyeen laba bil ayuu joogaa bil kale haddii uu ku darsado ma ka xurhayn doonaa labadaasi gobol ee hirshabeelle iyo galmudug dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka